kusoo dhawaada warka galabnimo ee caalan sida media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe share gombeelka furu daabu wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah wadaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qorshihii madaxweyne farmaajo oo uu hirgelay iyo ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre oo loo haysto lacag dhan 163 milyan oo dollar oo la lunsaday intii uu xafiiska u joogay hanti dhowraha guud ee qaranka mudane maxamed cali afgooye ayaa soo saaray warbixin la sheegay inay tahay baarista maaliyadeed iyo u hoggaansanka sharciga taasoo waafaqsan dastuurka dalka ku meelgaarka ah si loo ilaaliyo hufnaanta maamul maaliyadeed ee dowladda warbixinada waxaa lagu soo bandhigay kharashaadkii howlmaalmeedka xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre ee la isticmaalay sanadkii 2019 kuwaas oo aan lahayn caddaymo iyadoo xilligaas uu xafiiska fadhiyey ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre oo haatan ka mid ahay musharaxiinta madaxtinimada dalka soomaaliya islamarkaasina ku sugan magaalada muqdisho hanti dhowraha guud ayaa sheegay baarista lagu ogaaday in la bixiyey lacag dhan 163 milyan 800 kun oo dollar oo aan lahayn caddaymo oo ku filan taasoo liddi ku ah sharciga dalka u yaala arrintani ayaa ku soo beegantay xilli dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweyne farmaajo uu ku cadaadinayo hanti dhowraha qaranka inuu sameeyo warbixinno tilmaamaysa lacag la lunsaday xilligii uu qeyre xilka hayay si ay barmadow ugu noqoto musharaxnimadiisa oo walaac badan ku haysa filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee qorshihii ay in muddo ahay maleegayeen filla soomaaliya tan iyo markii qeyre uu ka hayaamay ayaa iminka waxaa soo baxday in hanti dhowraha qaranka uu isa soo tuuro islamarkaasina caddaymo badan uu soo bandhigo hase ahaatee ma ka dhabayn doonya madaxweyne farmaajo in ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre uu dacwad rasmiya ku soo oogo maadaama waraaqahani iminka uu soo saaray hanti dhowraha guud ee qaranka dhinaca kale maxaa ka soo kordhay wararkii saraakiishii lagu laayay galgaduud ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka galmudug oo saacadihii u dambeeyey howlgallo ka sameeyey gobolka galgaduud ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah maleeshiyaadkii ka dambeeyey weerarkii saraakiisha lagu laayay ee ka dhacay duleedka gureceel ee isla gobolkaasi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug mudane cali daahir ciid oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi oo si gaar ahi loogu fuliyey inta u dhexaysa magaalooyinka gureceel iyo balanballe ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen soo qabashada ninkaasi oo ku hubaysan qoriga AK-47-ka ahi master ciid ayaa tilmaamay in haatan laamaha amnigu ay wadaan baaritaano dheeraad ahay isagoo intaasi ku daray inay ku raad joogaan kooxihii ku lugta lahaa weerarkaasi sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa shaaciyey in dib loo helay 2 sargaal oo shalay lagu waayey weerarkaasi kuwaasi oo lagu kala magacaabo 2 xidig leh qalbi indhataag iyo gaashaan leh ceyro warsame xasan waxaa howlgallada lagu qabtay mid ka mid ah maleeshiyaadka falkaasi geystay halka 2 sargaal oo ka mid ahaa saraakiishii shalay la weysanaa lagu soo bandhigay ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ugu dambeyntii wuxuu tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii saraakiishii iyo askartii lagu laayay halkaasi anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada galmudug waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidamada xoogga soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska ay ka baxeen iyo qaraabada waxaana alla ugu baryayaa inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka galmudug dhinaca kale jadwalka doorashada 2 aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo fashilmay doorashada baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday waxaana muuqata guud ahaan doorashada soomaaliya ay dib u soo dhacayso jadwalka doorashada ee ay isla dejiyeen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa qeexaysa in 11-ka Diseembar oo maanta ku eg la qabto doorashada aqalka sare balse weli ma muuqata arrintaasi marka laga reebo guddiyada doorashooyinka oo ay dowladda tababar u furtay ma jiraan tallaabo kale oo loo qaaday dhanka doorashada inkastoo guddiyadaasi muran xooggan laga keenay puntland iyo jubbaland ayaa weli magacaabin guddiyada dhankooda ah iyagoo mid walba gaar u tirsanaya tabashooyinka u gaarka ahi ay ka qabaan madaxda filla soomaaliya xog xasaasiya fahad yaasiin farmaajo iyo taliye odawaa oo soo gebagabeeyey qorsho dagaal oo filla soomaaliya rabta inay ku qaado magaalada kismaayo waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday xarunta nisa kulamo isdabajoog ahay oo u dhexeeyey maamulka farmaajo ee gobolka gado iyo agaasimaha nisa fahad yaasiin kulamadaani oo loogu diyaargaroobayey weerar dhulka ahi oo lagu qaado magaalada kismaayo ayaa waxa uu soo gaaray gebagabo sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyay calan sida media kunan maanta ku dhex maray taliyaha xoogga dalka federaalka soomaaliya jeneraal odawa
joogo iyo Fahad Yasin ayaa ku soo dhamaaday is afgarad waxa kadib markii uu diiday General Odowa inuu qayb ka noqdo dagaalka ay fila Soomaali rabta in ay dib ugu qabsato magaalada Kismaayo gudoomiyaha gobolka Gedo ee Farmaajo magacaabay macallin uu baryahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu maalintii Jimcaha ay dib ugu laabto gobolka Gedo fila Soomaali oo rabta in ay indhaha shacabka Soomaaliyeed laga leexiyo doorashada beelaha Banaadiriga iyo gobolada Waqooyi oo lagu wado in ay Muqdisho ka bilaabato 15ka bisha December ayaa waxaa la qorsheeyay in weerar dagaal lagu qaado maamulka Jubbaland maamulka Jubbaland ayaa geliyay ciidankiisa heegan buuxa sida calan sida meedia ay u xaqiijiyeen saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo waxaan sugnaaba waa dagaal ay qorsheynayaan Fahad Yasin iyo Farmaajo ayuu yiri sarkaal ka tirsan Jubbaland isla markaasina ku sugan magaalada Kismaayo si kastaba ha ahaatee si rasmi ah looma ogo in General Odowa xilka laga qaadi doono ama uu qayb ka noqon doono dagaalka Fahad Yasin iyo Farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Gedo ay iclaamiyeen qorshaha ugu weyn ayaa ah madaxweyne Farmaajo ama fila Soomaaliya in ay si toos u weerarto magaalada Kismaayo isla markaasina sida hadalka u dhigeen ay ka xoreeyaan Kenya dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo ka qayb galay bandhigga naqshada cusub ee jaamacadda umadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo goobjoog u ahaa munaasabad lagu soo bandhigayay naqshada cusub ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed faraceeda Gaheer isla markaasina yabo maaliyadeed loogu raadinayo dhismaha xarunta ayaa ugu baaqi bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka in laga qayb qaato dib u dhiska jaamacadda xarunta Gaheer ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed oo burbur xoogan soo gaaray dagaaladii dalka ka dhacay ayaa lagu qiimeeyay dhaqaale ku baxaya 190 milyan oo dollar waana taas sababta keentay in la qabto barnaamijka dhaqaalaha loogu raadinayo Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in uu ka mid ahaa ardaydii ka soo baxday xarunta Gaheer uuna garanayo qiimaha ay ahmiyadda ay u leedahay umadda Soomaaliyeed in dib loo howlgeliyo muddo 30 sano ahay xukuumaddana ay kaalin mug leh ka geysan doonto ayuu yiri dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiirku xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga Marwo Del Re ayaa kala saxiixday heshiis ku qotoma xoojinta iskaashiga labada dal iyadoo dowladda Talyaanigu ay ku wareejisay Soomaaliya deeq loogu talagalay wax ka qabashada duufaantii dhowaan ku dhufatay Puntland islamarkaasina waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ahay dhinaca kale guddiga doorashada beelaha Banaadiriga oo doortay gudoomiye magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho iyagoo kulankoodii ku doortay gudoomiyihii ku xigeenkiisa xubnaha guddiga oo ka mid ahay guddiyada ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya ayaa gudoomiye u doortay Sacdiyo Aweys Cali Boolaay halka gudoomiye ku xigeen loo doortay Maxamed Xaaji Maye guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ayaa waxa uu ka mid yahay guddiyada doorashooyinka oo ay diideen midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya isla markaana ay ku sheegeen in laga soo xulay hay'adda NISA iyo shaqaalaha dowladda maalmo ka hor waxaa gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen doortay guddiga doorashooyinka heer federaal halka Dorad si la mid ahay ay gudoomiye doorteen guddiga xalinta khilaafaadka oo ay xukuumadda Soomaaliya magacaawday dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal oo ay magacaawday xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ayaa doortay guddoono iyada oo ay harsan yihiin guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed oo iyagana ka maqan yihiin guddiyada maamulada Jubbaland iyo Puntland oo tababar uga socdo magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee guddiyadani dhammaantood waxaa ka soo horjeedo mucaaradka u sharaxan madaxtinimada dalka isla markaasina ah madax hore dalka u soo maamushay haddana si weyn ugu soo horjeedo qaabka ay fila Soomaaliya wax u waddo isla markaasina hanjabaad culus hawada u marinayo dalka Soomaaliya ayaa qalalaasa siyaasadeed lugaha la sii galaya